اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. اهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. waxaynu ku dhex jirnay usuushii islaamka. diinteena xaniifka ah ee wanaagsan iyo usuusha iyo aadaabta iyo akhlaaqiyaadka ay leedahay gaar ahaan qaybtii arkaanu islaamka. soomka waynu ka soo hadalay maadaama oo baahidiisu ay sii badan taho, waynu horaysiinay كلمة الإخلاص وحيابها شروده هذا يا وحي كبر تنا صار شجن كلمة دين المانتو وحي نكو قادنا إلى الصلاة ده وينا شيء جا شوك تدا إنه سيدا ينوي جينا وحوي منزلة الصلاة في الإسلام صلاة درجة ده أي كل هذا إسلام كده حديث درجة ده إسلام كده جاي صلاة ده fiqigeeda iyo maxay ku ansaxdaa iyo maxay ku burtaa waa mar kale insha Allah, laakiin imika darajadee bay ku leedahay. sideeba islaamku u tixgeliyey manzilladeeda iyo darajadeeda waxa u daliila nusuustan. marka u horeysa rasuulku wuxuu ku tilmaamay sallallahu calayhi wasalam inay tahay cimaaduddiin, واتير كو علوس دين توحيد كدي رأس الإسلام، رأس الأمر الإسلام. قف كوحوه الرجال اللي قدونا يا وإسلام توحيد كده وعموده الصلاة. تير كو علوس كنت أجينا والصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. هل كو كم معي كروس أمان كيس لنا فقي استمر كلا لنا ميو استوى جهاد كبو النبي عليه الصلاة والسلام وتدينا نقول لهم بس عني استاد رادد بجهاد كدر كذا لوجي وفريضة دائمة مطلقة فرلك كلو دعاء لكن يضم دعاء انت عقلك جوا سكذا ويدعي كرتادان حول بلهين حاجك ودعي كراه haddii aanu qofkii xoolaba lahayn soomkii u dhiciba karaa hadduu qofkii kariba waayo, laakiin salaadu qofkii hawa jiifa way soconu haddayni baa lagula saad u tukan karta u tuko. ilaahay baa inagala hadlo xataa marka ugu adarku ugu adagi ee xaaladda lagu jiro kayru caadi xabad u dhacayso gabba mooyaane aan wax kala jirin nin walaba meeshaada ka gal mooyaane markaan wax kala jirin baa lagu hadayn iyada. xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaana. salaadaha ilaaliya iyo ta dhexe weliba oo casarka ah ilaahayna isu taagay idinkoo khushuucsan oo aamusan marka tukanaysaan. haddii cabsi idin gasho cadow idin weerarana ha ka tegin oo ha ka cararin. wax miyir qababa ha odhanin oo ha ka cararin, laakiin sidaa kartaan u tukada baa ilaah uhi farijaalan aw rukbaana. idinkoo lugaynaya tukada, idinkoo gaadiid fushana tukada, maxaa soo haray? haddaad xanuunsanaysaan dadka qaarkood baa tukada, laakiin marka xanuun adag uu ku dhaco ama naaf cudur jirkiisa wax soo gaadha iska daynaya maxaan tukadaas kalaad baabana maxaad daysa wabaad u baahan tahay buu yihi. marka waqtigaad ugu baahnayd baabaad maraysaabee bilay kaa baxday wakhitaamuhu misk shaabadii u dambaysay wanaagsanayd baabaad doonaysa. marka qofkii salaad saxa marka xaaladdu isku daadato hadduu qaxayo iyo haddii cadow helo iyo haddii xabadi ku socoto iyo haddii gaari la qalibmo oo jajabo xusuusto salaada laa tasqutu salaatu maa daama alcaql. inta caqligu joogo salaada ma dhacdo.
miisaadka ay leedahay iyo waxyaabaha mansiladeeda halka ay taagan tahay ku muujinaya waxa ka mid ah waa awalu maa awjabahu allahu tacaala min alcibaadaat. Tawxiidka kadib waa cibaadooyinkii ugu horreeyey la waajibiyey. Ambiyadii horena way lahaayeen diin bilaa salaadii may jirin, qolaba si ay u tukanaysayba. Miisadeeda waxaa ka mid a awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd yowma alqiyaama, malafka ama faylka u horeeya xisaabta loo furaya waa salaada. Kee baa tukan jiray, kee baanse tukan jirin, kii tukan jiray salaadiisu maxay tayo lahayd, salaadiisu itaalkay lahayd baa loo eegaya. Intoo xajmi wax laga dhigo, wax duulayo kale intoo lasoo muujiyo, ayaa mid salaadiisu dhammaystiran tahay, mid ay dhan go'an tahay, mid ay diiqan tahay, mid ay daloosho. Sawirka halkaasu ka soo baxaya. Miisaadkeeda waxaa ka mid a hiya aakhiru wasiyatin wasaa biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dardaaranadii ugu dambaysee nabiga. Markuu nabigu dardaarmayey adduunyadaba uu ka sii tegayay, as-salaata salaata wamaa malakat aymaanu, war salaada salaada. Dee silican uu sii ogaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, silica iyo darxumada shaydaanku uu muslimka ku samayn doono iyagoo iska ashahaadanaya uun bilaa sujuud yihiin, taasaa nabiga loo sii nuuriyeyo. Wuu ku celcelinaya salaada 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 bule rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iyadoo diiqu ku jiraba oo naftuba hayso ayuu soo, waa tan la yidhaahdo qofka kaamil bay ka soo dhigtay baa la yidhaah, markuu sii dhimanayo kaamil bay nafti ka dhigtay. Marka hanqalku la soo kacay, aqalkiisoo masaajidka ku qabsanaa buu daaqadda istaagay, kolkaasuu sidaa u jalleecay salaadii. Salaadii uu lahaa war salaada war salaada, qowlkaa kumuu daynine, wuxuu sii sameeyey muraaqabadii ama eegmadii ugu dambaysuu sii sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saasuu daaqadda uga soo eegayo iyadoo istow Abuubakar uu leeyay ummadda tukinay oo safkii la hagaajinay oo arrimuhu isku tubadhacsan yihiin. Markaa intuu sidaa u eegay ayaa asxaabtuna waanu eegnay ilaa wejigiisoo nuuraya, kolkaasaanu moodnay inuu soo kacu la daaday rasuulku sallallahu calayhi wasalam, ilaa sakaraad baa lagu ogaayay. Dadna Abuubakarna wuxuu doonay inuu u banneeyo. Markaa sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam iska wada halkaa ka wada, dibba looma arag rasuulka sallallahu calayhi wasalam. Marka miisaanka ay leedahay waxaa kaaga filan isagoo sakaraada inuu nabigu ruqaansaday oo dabeetana uu dadkii eegayo, safkii sidii sibaa loo wadaa, Abuubakar ma tukinaya, ummaddii ma isku duuban tahay, jamici miyuu kala dhacay, halkaasay ka taagantay. Dadka madaxda ahina waa kuwii tukin lahaa dadka muslimiinta ah, iyagu hormuudka u noqon lahaa, u oogi lahaa saa uu nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka lama yiri qabo wey. Miisaadkeeda waxaa ka mid ah aakhiru maa yufqad min addiin, diinteennana waxa u dambeeya la waayo wey salaadu. Rasuulkaa ka sii warramay sallallahu calayhi wasalam, la tunqad cura alislaami curwa curwa, islaamka rifan iyo lisan baa ku dhacaya, kolba in baa la tuuraya, kolba in baa la tuuraya, isku xukunkii shareecada la tuuraya, jihaadkaa la tuuraya, waxaa la tuuraya jacaylkii muslimiinta, khushuucdii, kolba waxbaa dadka ka sii lumaya. Marka midii ay lunta buu nabigu yidhi kolka dadka wasladi ka luntaba islaamka, waar waa inaga hoos u dhacnay baa loo odhanaya, ta ku xigtaa lagu dhagayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waar baliya inaan halkaasii dhaafine ina ku dhega, tashabbatha annaasu billatii taliiha, khislada ama qaybta kale diinta ku xigtaa lagu dhagayaa. Fa ulaahunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkaasoo saxiix, waxa ugu horeeya ee la tuuraya waa isku xukunka shareecada. Wasadaqa rasuuluna alkariim sala allahu calayhi wasalam, shareeca meeda dowlad soo hadal qaadi kartaa, waxaa dowlada caalam islaam ma jiro. Kuwa imika yidhaahdo shareecaanu dabiqnaana, dadkoo laba kalara unbay wax ku wadwadaa, oo dabaqadna waxbaa lagu wadwadaa, dabaqadna diintu maba soo gaadho, laguma xukumi karaba. Amiirada iyo digtaytarada iyo boqorada iyo dadka ka agdhow iyo kuwa sii daba yaalla iyo looma dhowaan kara kuwa. Masaakiintaasaa la soo qabanaya, qaar la yara dilaya, qaar gacanta la goynaya, waa nakaadee. Sharaacadi waa ogad. Dee siyaaliyaal ilaahay aqbali maayo wuxuu leeyahay udkhuluu fi silmi kaaf,
قال بقى لو قبق صلاة داود بيس إن يسب النبي عليه الصلاة والسلام بلوية صلاة داود بين يسب ولا ينأك يدين على كم رئيس ترى تد كم مقال هذا شو بقى انتهت كته هذي لا يراه هذا هل مليون بقى كنول دي هدي هل كم مليون تكل لها المس طلما هلا يبقى بنا أنا ذا بحسم لا تعي لها تد كبر صاقع عاده عيدها لصاقع كعه وهذا أركيد مال وليب بحسنته marka taasa waxa ay daliil kugu tahay nisbada ama beersan ka dadka tukanay inuu yari dadka aqlabiyadu inaanay tukan aqlabiyad 100% statement ayaan tukanay aan wana tii u dambeysay nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam taa haday tuureena balaay u bixay waxa misiladeeda kamida sifaadka ama shuruuda asaasiga li hidaayatil mu'miniin wa taqwaahum ومن أنت مركو إلى هاي تلمامة يهانون كودية تقوى دودة تلمامة أساسي قاعدة كترتا صلاة هدا الدون يسقف تقوى له أو هانون له وقفت كده الله يقان ما دي سيكا ترشميس قرآن كا إلى هاي سلا كوب بلعب كتاب كيس كريم كا سورة اللوات ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين معاك وحيقة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة الذين يقيمون الصلاة وما رزقناهم ينفقون وما رزقناهم ينفقون وصفات أساسية هذا دون يصدد تقوى وهنونسا صلاة الله أنا مجرد ضدك لأران كرا وضد ونأكسنا لقو حساب تمي كرا أما إنسان كمير قبل حكمة الله أبو ريقر صلاة أسوي لها كقيمي qofka bani aadamka tilmaan buu ilaahay saaray aad u yaabada tilmaanta waxa laga daayay dadka tukada innal insana khuliqa haluan qofka bani aadamka waxa la abuuray buu ilaahay isagoo haluuca waxa lagu sheegi kara daayadka damba sifaynaye ida masahu sharru jazuan wa ida masahu alkhayru manua hatu shar ku dhacana ma sabro hatu khayr helana ma mahadnaqo wasina kuma roone شري خير تونك مرهونا لكن الله محولي وصفات الذمينة صفوين كاللي تي إنسان كل يمر كوسفي وحكسر يا إلا المصلين دتك تكري مويا صفلا سأنه الرئيس أنظم بيس كوة تكذب مويا مرك صلاة الله يتارك الصلاة دي قادع الصلاة باب كيس إسكجبح رسول ربنا سبحانه وتعالى قرآن كريم كأوحى إنه قد جاء dadka naaraha gala naarahan ilaahay u shiday dadka galay uu inooga diga waxa lagu galayo waxyaabaha ugu waaweyn ee ahlu naar ku qirteen waxa kamida salaad laan ma salakakum fi saqad qalu lam nakum min al musallin ila akhir al ayat walam nakun nud'imu al miskin wa kunna naqudu ma al qaidin wa kunna nukadhibu bi yawm al din waxay ka bilaabeen markii malaa'igtu waydiisay ee muuminiintu ahlu naarki waydiisay leeyd war waa idinkan jabee eedaaday halka la idinka raa waruuxan idin ku dhacay waa max ayaa waxayna waanaan tukan jir balakay ka bilaabeen ma salakakum fi saqar qaaluu lam nakum min al musallin dadka loo sheego lam nakum min al musallin waanaan tukan jir bay wajigooda iyo kubkooda waysaanaan mari jir nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gidaaruun inuu jiro gaalnimada inaga xiga waa salaad gidaar ka markaad riixdo gaalnimada waad u baxdaa al ahd alladhi baynana wa baynahum salaah faman tarakaha faqad kafara isaga afkiisa kaga dhawaaqay nabi anaga iyo gaarka astaanta noo dhaxaysa waxa na kala saaraya wa salaada ka iska daayo uu gaalobay bu rasuulku sallallahu alayhi wasallam wixii kala waa taawiil la saaraa wa in la yara wiloqi loo raadiyo in nabiga afka kaga dhawaaqayo yiri uu gaalobay ama soomaali haa ama carab haa ama chinese haa فقد كفر أي نبي عليه الصلاة والسلام أرجع سوق استعمال فقد كفر الله سبحانه وتعالى وحك صور من النبي ياشي هرئي إن يدد بضني كفر عمي هو كفر عمي هو أقول لي تيبا إلى هاي الشجاوع فخلف من بعده خلف أضاع الصلاة وتبع الشهوات فسوف يلقون غيا
nebiyaashaa hore ilaahay sida wanaagsan suuratu maryam uga soo warramay waxa ka farcamay buu ilaahay yidhi kuwa dadxuna dad xun ayaa ka farcamay waa khalaf iyo khalf khalfi maaha waa khalaf kuwa kuwa dadxuna ayaa ka farcamay maxaa dadxunnimadoodii kowa waxa ka kowa adaacu salaata salaadii bay dayaceen watabacuu shahawaati rabitaankiina way raaceen fasawfa yalqawna qayan hadhow baan ana gelin doonaa buu ilaahay yidhi meelaan kaga aargoosto naaraha ka mid oo qayin la yidhaah warkoodu waa kaa iska ilaali ehelkana ka ilaali ummaddana ka ilaali nabigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ummadda ugu bushaareeyey salaadaa ilaalisa insaanka salaadaa ilaalinaya intee oo daliil buu nabigu ugu bushaareeyey marka qur-aankaba laga yimaado toddobadii qaaliga ahaa ilaahay u hadheeyey maalinka aan har kaleba jirin waxaa ku jira warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid qof nin baa ka mida toddobada ilaahay harkiisa u hadhaynaya maalinkaan har kaleba jirin waxaa ka mid ahaa nin qalbigiisu ka soo laalaada masaajidka sida tiriigaasi masaajidka uga laalaada ama marawaxadda ah ayuu qalbigiisu uga soo laalaadaa hadduu shaqaynayo hadduu xafiis ku jiro hadduu safrayo haddii uu bannaanka joogo hadduu guriga joogo masaajidku ku buuxsan yahay sow shaqada maad arag lagaa doonaya waqtiga lagu tirinaya saad ugu buuxsanta ead saa kolba weegayso isaguna adaankii masaajidkii jamicii saasuu leeyahy waan laga waayeen halka axadu aclaami salaf ayaa wuxuu lahaa taabiciintii raggii wanaagsanaa nin ka mid ah ayaa wuxuu lahaa soddon sannadood wuxuu mu'adinku adaamay anoo masaajidka ku jira buu may dhicin soddon sannadood oo isku xidhiirsan inuu mu'adinku adaamay anoo masaajidka ka baxsan soddonkaa sannadooda isku xidhan thalaathata cuquud wuxuu adaamayey anoo taagan masaajidka innaguna waxaynu idhahnaa nusa saaca u dhexeeya adaanka nusa saaca u dhexeeya adaanka iyo horta imisu sheekhu udhexaysiiyaa labaatan buu udhexaysiiyaa laba saddex shaqaynu kasii gaadhsiinayna waa ka gaadhsiinayna dabeetana markuu aqiimana wuxuu leeyahy ragcadda horaad ku gaadhi waaba laga yaabaa inuu jamcuba dhaafaba saasay u fikirayaan dadkii ilaalinaya salaada wa rajulun qalbuhu mucallaqu fi lmasaajid wax sahlan maaha cabdillaahi bnu mascuud baa waxa uu isaguna leeyahay walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canhaa ay can isalaati ilaa munaafiqun macluumu nifaaq waxaan garanayaa buuhi waqtigii rasuulku sala allahu calayhi wasalam salaada nebigu tukinayo waxaa ka dib dhici jiray uun munaafiq la yaqaana munaafiqnimadiisa xataa munaafiqa laga shakisan yahay kama dib dhici jirin ee mid murxaday oo googo'ay oo munaafiqnimada muujistay ayaa ka hadhi jiray buu maxaa lagu sheegi karaa dadkeennana imar allah soo hanuuniyo allah soo hanuuniyo nebiguna calayhi salaatu wasalaam isaguna wuu ka cadhooday dadka ka hadhayo wuxuu yidhi waxaan doonay asxaabta mid ka mida inaan idhaahdo ummadda tuki aniguna kuwa salaadda ka hadhaya iyo jamaca inaan ku noqdaan gurigaba ku ololiyaba uma arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ilaahayna nebiga wuxuu yidhi waxaanu kuu soo dirnay adigoo dadka naxariis u ah nebigii naxariistaa doonaya qaar inuu naaro muxuu ku naaraya dee waa waxaan sahlanayn wax weyn jariimadu weyn bay galeen jariimadu weyn ayay dadkaasi galeen wuxuu tilmaamayaa naskaasi in jamaca lagu tukanayo salaada oo salaadii oo jamac lagu tukanaya aanad ku tukan karaynin xafiiskaaga gurigaaga bakhaarkaaga bannaankaaga midda kuba tukan karayso waa ragga weyn dumarka gurigooda u khayr badan asturnaan buu arrinkoodu ku salaysan yahay howlgalkooduna waa guriga laakiin ragga waxa weeyaan waa masjidka masjidka yaa loo dhisay haddii nin waliba meeshu iska taagan yahay uu ku tukado dee masjidkii socon maayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin saxaabiyaa u yimi indhala xadiidku muslim buu ku sugan yahay waxa uu yidhi laysa lii qaa'idun yulaa'imunii ila almasjid nin de ay kaxayn karoo masaajidka ay keeni karaanan haysanine fahallii min ruksa miyaan haystaa fasaxan kaga hari kara jamaca rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii yidhi miyaad maqashaa adaanko haabu dee haddaba kaalay faajib macnaheedu waxa weye faajib waliyaa qaarkood baa macnayaal kale ku fasiree faajib waxay ku caddahay un marka leega siyaaqa hadalka kaalay indhoola laga saamixi waayey mid muruqyo kuusan oo taqsiimsan ka war oo xoog badan oo halkan marqaansan oo yidhi waan marqaansanay ama qof meheraddiisii ka shaqaysanaya ama qof shaqadiisii wata
sharkada qofka mas-uulka ka ahi waa inuu yidhaahdaa salaada duhur markay gaadho, casarku markay gaadho, waan idin fasaxay, shaqada gala. Ka salaada tukada ayaa shaqadayda kow ka ah, dhiirigelin bay noqonaysaa. Qawdaasee laynagu wareerinayaa masaajidka koonayaashiisa shaqaalaho dhan, mid wax raraya, mid wax shaqaynaya, looma sheegin. Haddaad tidhaahdo salaada galana waxay kuleeyihin ma waqtigii aan dadka kala iibsanay ayaa dhimaya. Yaa akhi, xagga dambe ka waqtigii Ilaahay baa ka horreeyey. Afartaa dad rawax, dad ay afartii rubuc rawax oo rubuc ku daro iska soo tuko. Waxay ku xidhan tahay hammiga uu xambaarsan yahay qofka howlwadeenka ah. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka maqla mu'adinkii oo adaamaya salaada oo aan cudurdaarna lahayn oo sidaa kaga hadha, lam tuqbal minhu salaatu allatii sallaa, salaadaa uu tukaday lagama aqbalayo. Xadiidkaas waa saxiix. Isagoo mu'adinka maqlaya, adaamaya, gaari karaya, laakiin idaacadda iyo tiifiga ka baxaya maaye, gaari karaya ayuu tegi waayey cudurdaar la'aan. Nebigana xadiidka laftiisa asxaabtu waxay weydiiyeen, waa mal cudur yaa rasuulallah, cudurdaarku waa maxay? Wuxuu ku fasiray khawfun aw marad, cabsi ama cudur. Haddaan cabsi jirin cudurna jirin, ayuu iska hadhay salaada waqtigaa uu tukanaya lagama aqbala buu nebi. Marka halkaa waxay culimadu ka faa'iidaysteen, salaadii jamaca lagu tukanaya waa waajib, waa waajib cayniya bay qaarkood yidhaahdeen, oo qofku hadduu ka tago way ka ansixi, laakiin waa dembiile. Qayb ka mid a waxay leeyihin waa waajib qofka lagu leeyahay, salaaduna jamac la'aan ma ansaxaysaba masaajidka meel ku dhow. Xadiidkaas saxiixa bay haystaa. Salaadaha ugu culus jamaca munaafiqiinta waxaa ka mid a buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaatu lcishaa'i wa salaatu lfajir, cishaa'iga iyo subax labadaasaa usii daran munaafiqay ku culusi. Munaafiqu dee mar walba wuu joogaay. Marka salaada arrinkeedu waa ka salaaday salaadun ma tahay maaha, laakiin salaadii waxaa la doonayaa inay noqoto salaad taya leh, aadaabteeda, khushuucdeeda, cilmigeeda, dahaaradeeda, ilaalinta waqtiga, jamaceeda, xaafidu cala salawaati, intaasaa soo wada gelaya. Allah inagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.